إلا عندي قلماحة هاد عبد الله ديف لا أبو قرحون ولقي تان ورقة ما أرق بل ويلا شعري قدم بيا أرق هذا أمال يسد إن قبري لقى السودائية هير عقراد يهين وريا ووقع ذا قلماح وريا دتك نحق قرأ وصوم علي ذاك لك قور سيدة بلايا ساس دي ودا أفتاكتي عبد الله ديف لو أداء أبو قرحون قلماح ولقي ندد عن ورقة دتك شعر لحر هير ريتي ويني ريتي ويني ريتي ويني ريتي ويني بل ولقى مال ريتي لو بحراي مارت مقعد magaca loo bixiyey daaru salaam aa la yidhi daaru salaam quruxda magaca uu leeyahay ritaydin ful kulligiinoo dhan weligay dadkeen dhaadag mare xamaranno kaas kale ree hebelaana la yidhahda yaa noo imaan kara xabsiyaa liinta lagu wada cabaya waraa barnaamijkan igala carar meel walbaba geeya xil guntada ayaantan safetysaa baxsan qolo uu asxaan u samaynaya male xataa habargida dhexdooda hadday ka qoydo tabtaasaan usoo hadlaya anu wallaahi billaahi tallaahi inaanu qolana la jirin qolana aanan raacin afkaygan ku hadlaa markaan anoo cid watana mar dambe inaan idiin imaanin soomaaliya dhanna way iga dhexaysaa dahwiye iyo daarood iyo dir digil iyo mirifle hadba qoladii laga sido aan u helinayaa qoladii eeb daranna afkan ka garaacaya cid aan wata male saaki ka bacdi aniga cid dusha ii saaran male nin soomaaliyaana daarood dambaan laygu direyn qolo dambaan la ii soo raacarin qolo dambaana aad garabka ku qaadan doonin ninaana hubinaana garab ka saaran doonin nin soomaaliyahaan aha anugu saaka ka bacdi runtaana soo sheegayaa xaqaana kasoo hadlayaa ilaahay subxaanahu watacaala ahaana qoys raac imuusan dhihin ilaahay subxaanahu watacaala ahaana dulmi dad imuusan dhihin si toos ahan dadka aan u karbaashaya ayaantaan karbaash waxaan ahayna meesheeda ma kasoo dooranaysa haddaa karbaash u baahan tahay bartiida ugu imaanaysa soo dhawaada cabdulaahi diiflow nyacinya habargida xilankiin waa laga qaada nasembalolsh ragrag dhalay xilkii uu ka daldala adaab ugu qurxun cidda galma weligii cid inka qurxoon hawiyo kuma arag adaaba cidda ugu qurxoon war wejigaa naga qariya kaamiradan baa soo dhignina mar dambe nuucaan oo kale kaamiradan baa nagu keeninina kaamiradaha ha qayirinina cabdulaahi diiflow adoo cidda ugu qurxoon oo diif kaa socdaan kugu qaadanay kugu qaadan mayna mar dambe kugu qaadan mayna mar dambe kaana yeeli mayna mar dambe noocyadan oo kale inaad ka soo hadashid oo a public figure a u noqotid kaa yeeli mayna keliga wejigaaga ahaa uu nuurayaa cabdulaahi diifle noo imaad nala sheekayso wax rabtidna dheh laakiin wallaahi inaana sidaan kaa yeelin ciddaa u hadashid iyo cid iga jooga dha kaamiradaha igu imaanana dheh cariishaan la yaabanaa cariish waaba nin qurux badanba adigaan kula yaabanaa waaba qurxoontahaba shalay waxaa yimid niman aa u malaysa heer aqraad oo qabriyadii laga soo furay riti weyne riti weyn ritiidin fuul ritiga meel riti loo baxsana meeshaa la jooga markii aad ka baxsanaysa lacagta aad qaadanaysay waraa caqli xumaa la iska dhaadhiciyay waraa dadku waaba bahaahin caadiyaba meel la gataa la leeyahay orogaa iskale waraa dadku ilaa caqli hadday caqliga iska qaadan caqliga waa iska qaadaa yaa guri aan gataa la dul taagan yahay guri adiga aa gadataa lasii dul taagan yahay waa dudubla waxaan ka celcelinaya dudubli wallaahi kaftanka ma yaqaanaan oo billaahi oo tallaahi kaftanka ma yaqaanaan habargidii cidda aan kaftamin waayo waana uu iska qabay kuleeyihiin AK-47 afka kuu gelinaya wallaahi billaahi haddaan dudubla hormuud ilaahay naga siin lahayn oo weliba shirkadda la yidhahdo barakaad shirkaddii la dhihi jiray waagi hore ilaahay naga siin lahayn oo ilaahay uusan naga siin lahayn shirkado shaqeeyo lacag saas uga dareerayso hal xabo kama soo reeban abgaal iyo habargidir hal xabo abgaal iyo maxamuud iraab nimanka la yidhaha habargidir iyakaa la yidhaahdaa xabad kama soo reeban dudubli waxaan soo taagnaa ikis control inta mid lacagta kaa qaada midka kalena cardhaqaaq waalow inuu ku yidhaahdo waxaan soo taagnaa ikis control inay ku yidhahdaan waalow lacagta ninkaasaa qaadayo nin meyda oo meesha sigaar afka loo gelaya aad ugu tegaysid aan soo taagnaa nimankaasaa marka cabdullaahi uu kaa celcelinaa soo maan aniga ilaahay waa kii naga siiyey hormuud subxaanahu wa tacaalaha hormuud ilaahay waa kii naga siiyey waxay wada barteen nimanka hadda hawiyo ugu aqoonta badanay noqdeen maaragtay IT-ga kombyuutarka nin aan aqoon oo dudublaa ma jiro waa yarya IT-ga kombyuutarka ayakaa loo hoos yimaadaa walow anaa kuu jabaayo facebookgaana dhahramin kasta intoo soo wacaan facebook ku dhaba waalow xil guntadow noo soo sheeg waryaa ii jajabiya facebookyada waxaa lawa aragtiin dudulow ii jabiya anaa afkiina ku hadla ayaantan facebookyada edada daran aa idiin dirsaday isoo wada waca dudublow waalow xil guntadow karanaa ka aamusaayay iskaleeyay adduunka dudublaan u jeclaa anigu weligeyba waxay jeclaysiiyana waa garan waay ilaahay waa igu og yahan kuri dudul waa jecla waxaan ku jeclahana waa garan waay waa nimankaas iska afka gaaban qolo mada caydeeyaan qolo kuma dhegana waxaa naga maqan ayagoo idaacad ka dhahay arki maysid xilkanaga waaweyn ayagoo dhahay arki maysid waxba cayrna way jeclaayeen bu weligey nimanka cayr la yidhaha dudula way jecelyin waa nala dhashay dhahaan
بيو أولو عير وحو يري إن ولو عير من نعبتها سوي أهل على سالم حاكو نعبتها سوي كي وحيالا كسي اللعبة وكا نبقى الكاس أروتشو قد ديفلو أن كان أحسن أي عر ديفلو مردن بعضور نهاية رتوين أن كان مقل عر دارو السلام اللي يري هذا حافظ أقوق الحورة مقد شد من سوء الدار توي عدن بي نوع عاسو كران يقولوا بسو شرتي كرتت وانا صواف شرع يا وركاقة مردن بنا قوف أن كاقة تدانك واركو علاش أنا وح لقوق لنا يا لب الغوسين يا علاش الديفلو إيه سوت أنا مرضى بدت كامر ويا أنا هو كل كفتة يا ديفلو وك هذا الكفتة أنا كوسو قد بنا يا كل مرضى قالن دوبل أنا كاعد علينا يا دي جا جا رواي إنه سيجد هذا استرتيب ترتيب نوسع الديفلو كاي يل ماي وح كوسو عطه ووح كوع الدورة أنا كوع لق الدورة أنا ما كايا كان قاني أو دوبل اللي دي يجري أو ماركت بيرك أتكا ترتيب وسع قبل يويل الير وبر مجيدا اسك سو هورمارين هدا دغال اسو عتو دولا دغال اسو عتو قريه سوقا دار اسلام نو ويمات